waxa aynu maqlayna hadda wasaaradda waxbarashadu inay dirayskii bedelayso waa sax sheekh abdirahmaan dheere oo ka mid ah culimada reer Soomaaliland ayaa waxa maanta qodobada salaadta jumada ka hadlay wax ka bedelkay ku sameeyay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland guud ahaan ba dirayskii ardayda dalka waxaanu sheekhu soo dhaweeyay in la mideeyo dirayska ardayda waxa aynu maqlayna hadda wasaaradda waxbarashadu inay dirayskii bedelayso waa sax dawladnimadu waa inay muuqato oo private iyo public dawli iyo ku gaar loo leeyahayba waa inay astaan ardaydu wada yeelataa waa khayr waa wax wanaagsan weeye laakiin waxaan xasuusinayaa mas-uuliyiinta xijaab bay ku dhigan jireen habluhu iskuulada dawladda iyo private-kaba waa nimco weyn iyo tallaabo weyn oo xagga diinta aynu u qaadnay ciddii arrintaas soo ragtayna khayrkeeda ilaa maanta xataa hadduu geeriyooday mas-uulkii u horreeyay jideeyay yidhi habluhu xijaaba ku dhigtaan iskuulladu hadda hadduu dhintay ilaa maanta ajirgii xasanaad kuugu socda xasanaadka aynu guranayna ee ammaankeenna sabab u ah ee nicmadan sabab u ah yaan laynoo dhuubin oo hablihii dirays iyadoo oo markaa la farayo dadkii yaanu xijaabkii meesha ka bixin arrintaa loo feejignaado ayaan leeyahay shicib iyo dowladba habluhu ay way asturayhiin iskuullada dhiganayaaye asturiddaa in lagula dadaalo oo lagu cadkeeyo mooye halka ayaan dib looga soo noqon haddii kale wixii nagu dhacay 88-kii dubihii waa diyaar dubihii nagu dhacay waa diyaar ilaahay baa ballan qaaday in cudtum cudnaa haddaad xumaha ku noqotaan ana ciqaabka waan soo celin buu ilaahi subxaana wa tacaala in cudtum cudnaa waa aayad qur-aan haddaad ku noqotaan xumaha ana waan soo celinayaa dubaha iyo ciqaabka warqaxa dambe taagumaha inii rabsho dambe aynu diinta ku faraadaygna oo xagga allana aynu wax dhiganno adduunyadana aynu raad wanaagsan kaga tagno taasi waa iga baraarujin waynu ognahay inay khayr badan wadaan madaxdu wixii wanaaga waynu ku ammaanaynaa waa u ducaynaynaa hadh iyo habeen xabiyaga kaga dooni mayno ilaahay bay wax kaga doonaa diinta ayna faraysaa dadka madaxda ay loo duceeyo oo wanaagga lagula dadaalo waa innagoo kale sidaynu khayrka ugu baahannay bay ugu baahan yihiin marka yacnaa maaragtay had iyo jeeraale tallaabooyinka la qaadayo waa in xagga sharcigana aad iyo aad looga eegaa waayo ummad muslimiina bay nahay innaga dastoorkeenna rasmiga qur-aanka weeye isaga ayaa ina hagaya dalka waxaa lagu hago dastoorka waxaa ku qoran shay kasta oo shareecada ka hor imanaya dalku kama dhiganayo xukun ama qaanuun maaha waa hadal aad iyo aad wanaagsan marka arrimaha aad iyo aad oosa loogu eego baraka allahu fiikum ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaina waafajiyo shar o dhanna allah inaga hayo ilaahay dalka iyo dowladda iyo diinta iyo dadnimada intaba ilaahay ay noo wanaajiyo xamse talxa wararka telefishinka madaxa banaan star magaalada hargeysa